kulan waxaan daawaday meel walba oo aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada. Haddana kale waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka la yaabka leh ee arrimaha Bollywoodka ku saabsan waxyaabaha laga diiwaangeliyeba. Muuqaalkeen ayaa maanta waxaan ku soo qaadan doonaa laga soo bilaabo xidigta Samantha iyo sidoo kale xidiga kale ee Naga Chaitanya inuu guurkooda uu ku dhammaan doono guuldaro ilaa lagu geeyo xidiga Vijayta Farkonta, ninka koonfurta lagu haray arrimaha qurfaadka aaminsan ee Fani Swami mar uu xidigaasi mustaqbalkooda saadaaliyo, qaarkoodna ku sheegay inuu mustaqbalkooda burburi doono, qaarkoodna gurkooda burburi doono. Haddaba aan isla eegno shanta waxyaabood ee uu saadaaliyo, kuwaasoo intooda badan ay run ku soo baxeen. Waxaan ku bilaabnaa Naga Chaitanya iyo sidoo kale Samantha Ruth kala togooda. Sanadka la soo dhaafay, Naga Chaitanya iyo sidoo kale Samantha Ruth Beraldo ayaa kala haray, iyadoo sidoo kale social media soo dhigeen in labadooda ay kala tagi doonaan, taasoo keentay in qof walba uu dib u xasuusto hadalkii Fani Swami, kaas oo ku saadaaliyay in labadaasi ay kala hari doonaan, sidoo kalena uu ayna kala fogaan doonaan, asuuna ku saadaaliyay kahor intaysan isguursanba. Fani Swami ayaa waxa uu bilaabay in uu qabsado hadlaaniska marka la fiiriyo saadaasha uu ku sameynayo xidigada Soodi Saariska ama xidigada reer Koonfur. Marka labaad uu saadaaliyayna waa xidiga filmka Leegray ee Vijayta Farkonta, wuxuuna ku tilmaamay inuusan noqon doonin xidig weyn. Goor dhoweed ayaa Fani Swami wuxuu saadaaliyay in xidiga Vijayta Farkonta in uu ka taxadiro waxyaabaha ama go'aanada uu qaadanayo, taas oo qof walba ama ka ku keentay, asuuna sheegay in Vijay uusan noqon doonin xidig weyn, kaasoo uu sidoo kale uu noqon doono xidig luma ama xidig baaba'a, taasoo keeni karta in taageerayaasha xidiga Vijay taas ee xidigu ugu duceynayaan in Swami arrintiisa ay ku soo baxdo mid beena. Marka saddexaadna waa xidigta Rashmika Mandana, taas oo ku sheegay inay geli doonto siyaasadda. Waa run marka loo fiiriyo markaad akhriso arrinta Rashmika Mandana, taasoo lagu wado gordhow inay ku biirto siyaasadda qaybta Soodka, taasoo xiiseedu yahay in markay ka dhammaato mashruuceeda filmaanta ay ku biirto siyaasadda, iyo sidoo kale inay noqoto Lok Sabha MP inay ku biirto halkaasi ka shaqeeyaan, taasoo sidoo kalena uu Fenu uu kula taliy xidigto in ay kala haraan saaxiibkeeda Rashkit Shetty, taasoo uu keeni karto ay u sheegay in gabartu ay noqotay xidig weyn markay kala hareen ay noqotay in xidigtu ay noqotay xidig weyn. Lambarka afraad ayaa waxaa ku jira xidiga Barabas, wuxuuna ku tilmaamay inuu wajahi doono falabe badan. Bilooyin ka hor ayaa ahayd markii uu wareys uu bixiyay Fani Swami, kaas uu ku saadaaliyay in Barabas uu la kulmi doono filmadiisa falabeo, taasoo soo saarayaasha filmadana lacagtooda inay iskaga qasaareen xidiga ayuu sii raaciyay, taasoo aktarka labadiisa filmna ugu dambeeya Saahu iyo sidoo kale Raade Shayam ay noqdeen kuwa guul waaweyn, kuwaasoo guuldarooyin waaweyn soo gaara. Haatana waxaa dhahay la raacaya filmkiisa soo socda ee Adi Burush, kaasoo lagu wado in January 2023 soo socda la daawado. Waxaa ugu dambeeya liiskana Samantha Ruth Beraldo, fuujirkeeda ay wuxuu ku tilmaamay inuu noqon doono mid ifaayo sanada 2024. Samantha Ruth ayaa haddana waxaa ka mid tahay kuwa ugu magac weyn Soodka marka la fiiriyo, taasoo marka lagu saadaaliyay in kala tageeda kadib inay xidigto way noqon doonto xidig weyn, sidoo kalena filmadeeda ay guul gaaraan, sidoo kalena xirfadeeda ay horumarto. Sidaas waxaa ku saadaaliyay xidiga ama ninka qurfada aaminsan ee Fani Swami, taasoo xidigta haatan filmo badan u diyaarsan yihiin. Waxaan soo socda filmkeeda Shakuntalam, taas oo xid weyn u naqdaba. Inta aan ku soo xirina muuqaaladana maanta aan kaga hadlayna waxyaabaha Bollywoodka maanta laga diiwaangeliyaa, dadka yeeshana la wadaaga asxaabtaada.